xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan Nuur oo wareysi khaas ah xafiiskiisa dowladda hoose ee degmada Burco ku siinayay Star TV wuxuu jawaab adag siiyay maayirka degmada Boorama oo sheegay in degmada Boorama ay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliland. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka sheekeyay sifaha kala duwan ee lagu noqon karo caasimad iyo waliba caasimad ku xigeen. Ugu horreyntii xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco wuxuu si kooban uga hadlay waxqabadadii uu qabsomay muddooyinkii ugu dambeeyay. Ka bilaabay xaruntan dowladda hoose maanta aan ka hadlayo oo xarunta aanu dib u habeyn gebigeedaba dhammaanteed ku samaynay. Deerka weyna ku soo wareegsan oo ah deerkii Ingiriisku dhisay waxaanu ka dhisnay deer cas. Gudaha dowladda hoose xarunta dowladda hoose waxaanu ka samaynay laamiyo dhexdeeda mara oo baabuurtii dadku isku weydaartaan. Waxaanu ka samaynay marshabiyeed ama marmar qurux badan. Waxaan ku beeray dhir waa lix bilood kinka waxqabadka dowladda hoose lafteeda xarunteeda aanu ka bilownay. Waxaanu samaynay biriishka weyn aanu xariga ka jaray ee la yiraahdo ceelgooni ee lugta lagu maro oo biriish casri oo aad u qurux badan, iyadoo tirada biriishyada magaalada tan Burco ay fara badan yihiin. Waxaanu kala samaynay oo aanu qabanay afar wado oo labana aanu xariga ka jarnay, labana imika ay gacanta aan ku ahayn noo socda. Xayirka degmada Boorama dhowaan warbaahinta wuxuu ka sheegay in Boorama tahay caasimada labaad ee Soomaaliland. Idinkuna weli si faahfaahsan arrinka ugu maydan hadal. Markaa bal adigoo muddo 20 sano ku dhow xogayaha dowladda hoose Burcaha, khibrad weyn u leh shuruucda lagu noqon karo caasimada ama caasimad ku xigeen, bal arrintaa maxaad ka leedahay? Walaahi arrintaa aad baa lagu qoslay runtii. Qofku wuxuu doonaafkiisa uu ka odhan karaya, qofna afkiisa lama kontarooli karo. Waase nasiib darro weyn wax ah. Horta balbaa garoonka magaalooyinka haddii ku hadlayo maayarka iyo xildhibaanada qaarkood aan maqlayba ay ka hadlayaan saami sida kuraasta imika lagu hadlayo qaar gobollada qaarkood ama degmooyinka qaarkood leeyihiin saamigii baarlamaanka naga maqan. Haddii titleka magaalooyinkuna saami yahayna de ha sheego oo uu leeyahay de saami baa nala siiya, nala siinaya. Waa wax cusuba de hala sheego in horo maqal waa ogubtay. Haddayse tahay titleka magaalooyinka sidii weligeedba siniyeerka u kala lahaayeen ee u kala weeyiin ee u kala xajmi weeyiin ee u kala population badan yihiin ee magaalooyinka loo kala yaqaano taariikhdooda ma aha wax cusuba maanta afkaygan anigu xogayay dowladda hoose Burcaan waa run, muddo dheerna waa lahaa waa run. Ma aha magac cusub maanta la sameynayo Burco cusub iyo Boorama iyo wax la isku dhiriirinayo meesha ma taalo. Marka tusaale soo qaato dhowr iyo 80-kii Boorama waxay ahayd sam dhistari ka tirsan gobolkii loo jiray Waqooyi Galbeed. Burcana taariikhdeeda waa la garanayaa 1914-kii Ingiriiskii baa degmadeeda lagu magacaabay. Degmada Burco waxaa lagu dhawaaqay 1914-kii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa xilligaa bilowday. Ninkii taariikhda garanaya uu garanayaa dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa xilligaa bilaabay 1914 waa degmadii ayaa lagu dhawaaqay Burco. Waxaan idiin sheegayaa dhowr iyo 80-kii baa gobolka Awdha lagu magacaabay lagu dhawaaqay. Burco dhowr iyo 50-kii 60-kii ku dhawaadkii gobol bay ahayd, iyadaa xukumi jirtay Laascaanood, iyadaa xukumi jirtay Ceergaabo. Gobolka ugu baaxadda weyn laba waa dalka inta la garanayo waa dowladdii hore Soomaali aan ka hadlaya. Maaha wax cusub oo title cusub aan lagu imikaanu samaynayno amaan sheegno, waa wax taariikh jirta weeye. Waxaan idiin sheegay dowladdii afweyne afar gobol baa titleka capitalka ugu waaweyn jiray. Marka tii maamulkii dowladda Soomaaliya la isku oran jiray aan soo qaato, xamar kow bay ahayd caasimada dalka ahaan jirtay, Hargeysana laba caasimad labaad ahayd, Burco caasimada saddexaad ahayd, afar Kismaayo ahayd. Xagee Boorama ku nooleed waxaa taariikhaha aan idinka sheekeynaya ay ka jirtay magac ku lahayd. Dadku maaha inay kasaakasaa sameeyaan. Waay doorashooyinkii imika diiwaangelintii ugu dambeysay codayntii Burco waxaa ka codeeyay iska diiwaan geliyey 180,000 oo qof baa ka codeeyay Burco, halka ay Boorama 90,000 ka codeysay. Waa laban laab. Waan idiin sheegayaa tirada dadka Burco ku nool waa 500,000, 500,000 oo qof baa Burco ku nool, halka ay 180,000 kaga nool yihiin Boorama. Gobolka Togdheer 14 degmo hoos yimaada, halka ay Boorama 3 degmo hoos yimaadaan. War maxaan ku murmaynaa marka degmo waxa badka ay ku faladhiyo balac ay Burco ku fadhido 25 kilometer iska odhan maaye, waa wax rasmi oo jiray 25 kilometer ayay Burco ku fadhida. Xaggaa aroori bay u gaadhay,
حقنا يروى يقعدوا ولا يقعنا حقنا قويته يقعدي حقنا واحد دافت مين اللي راضي كبر ده بعض كيل اللي راضي لو أي حق الشك مرتوا واحد كله يدو وران وين لقانا بيرو ما أنت كفر ده أفر كيلومتر واحد كيروي وحافظ كتر سبر عيلة ولا راء أكتوبر أنت مركين كوضع هذا هذاني كبير إمبا ما هذا علي قدر ستار تي في